ciidanka amniga ilaalinayay ayaa waxa weeye dhaawacmay. Waxa weeye ciidankaas horan u wareystay, waxay dad danyaray ahaayeen, dad soo shaqo tagay ahaayeen, dad aan waxba garabsan bay ahaayeen, dad masaakiin ay ahaayeen. Baayi dambi qutil, dambigee baa lagu dhaawacayaa qof muslim oo shahaadanaya oo leh laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah. Meeshu doona hau soo shaqo tago, hau soo shaqo tago wasaarad, ha noqdo askari, ha noqdo shacab, maxaa lagu leenayaa, maxaa lagu dilayaa? Runtii mid aynu ogaano waxa weeye dadka qaraxa fulinaya runtii yacni maaha meel qura, way badan yihiin dhammaantood. Waxa weeye cadow baynu yihiin, qof miskiina dadka qarxinaya cadow baynu yihiin. Mar labaad waxaan ku celinayaa runtii waxaan ku fogaaday dareenkaygan idin ku celinayaa xaqiiqatan. Waxa weeye qaraxani waxa weeye aad iyo aad buu igu dhowaa. Waxaan is yidhi markii uu qaraxu dhacayay ma hoteelka gudihiisu ka dhacay, agtaadu ka dhacay, siduu u dhacay waxaan aragnay dadkii uxumaha shirub marka uxumaha ayaa hoteelkii kasii baxaya. Ilaahay waxaan ka baraynaa inuu u naxariisto dadkaas. Dadkaas dhintay waxa weeye ayaan ku tilmaamaynaa, khaasatan dadka aan waxba garabsan ee la qarxiyay iyaga ayaan ku tilmaamaynaa shuhaada. Waxaan ka baraynaa ilaahay uxumaha inuu u naxariisto dadkoodiina, inuu samir uxumaha ka siiyo. Intaasan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.